xeryaha barakacayaasha ee ku yaala bartamaha magaalada Tangaarisa wali waxaa ka jira baahi iyo daruufo badan oo isbiirsaday kuwaasi oo ay wajahayaan shacabka deganaa xaafadaha ku yaala jiinka webiga Tanariba oo fatahay bil ka hor kadib roob xooggan oo ka da'ay ismaamullada dhaca Ukambani iyo gobolka bartamaha. Inkastoo weli dadka ku dhaqan xeryaha ku yaala magaalada Tangaarisa aysan weli helin gargaarkii ay filayeen, ayaa haddana waxaa socda dadaalada iyo isku dayada ay wadaan guddiga imaamiyada iyo muwaxidiinta dalka ee CIBK. Laanta ismaamulkan Gaarisa waxa ayna gargaar gaarsiiyeen barakacayaasha ku dhaqan xarunta farsamada gacanta ee NEB ee ku taala waaxda galbeeda, waana kan gudoomiyaha xerada oo ka waramaya una mahadceliyaya guddiga imaamiyada iyo muwaxidiinta dalka ee CIBK gargaarka ay gaarsiiyeen. Culimada CIBK ku magacaaban baan noo keentay. Marka waxaan keenay waa ka qaadanay, waa loo dhib qabay, dadka waa lagu faafadanaa. Alxamdulilah, dadka la reegaars waxba laba sii karo inaan baahannahay oo waxaan u dhib qabno oo aan dagaal aana qabin. Ha arkaa ninka Xuseen waxa la baxayo sidaan baan anaka meeshaanada dhib qaba imaado, dadka waxaa soo gaarsiiyey. Asalaamu calaykum. Anaga halkan ka soconaa waa mahadsan culimadan Council of Imams and Preachers oo kambigan la dhaho Nenab oo IDB Flat IDB wax soo gaarsiiyeen maanta oo raashin ah. Yaa aad u mahadsan. Anaga halkan hadaan lahayn waa la shaqaynaynay. Waxaad ogtihiin kambiga keli oo Soomaali degan tahay oo nidaamsan oo wixii loo keeno aan buuq ka imaanin waa kambigiinan. Sidaas hadda culimada nagu imaadeen, kuwa kalena way soo socdaan. Haddaad sidan ku socotaan iyo nidaamkan iyo kala dambayntan iyo guddigiin oo ka dambaysiin iyo dadkiini imaado dowladda countiga iyo hay-adaha iyo Islamic institutionka ni imaadaan aasaa u xurmaysiin, maanta idin keenaynaa, beri baan idin keenaynaa, raashin waa la hayaa, lacag waa la hayaa, waa lidin keeni. Waad ogtihiin hadda hay-ad baan qorta ka hela dhaho oo niisiin rabto bil lacag, kuwa kalena waa imaanayan waa niila kordhini, hay-ada kale muslimiina waa imaanayan waa niila kordhini, hay-ada kale oo ayagana oo dabiici waa imaanayan, hay-adaha caadiga ayagana waa niila kordhini. Keli waxaan igala codsani oo codsi aan qabna anaga countiga iyo culimmadaba, nafaaskan hadda nidaamkan aad wax u qaybsateen sidana ka tanaasulina. Wixii u imaadeen waxaan ku dhaahnay meesha kali oo nidaam leh oo wax si fiican ku qaadani waxaa waaye Nenab. Meeshan waad ogtihin horaan waxaa la jiray NEB Technical, haddana waxaa la dhahaa Nenab. Nenab ground baad joogtiin, IDB baad tihiin, IDBda oo u qiimo badan xagga waa qaadashadaa tihiin. Haddaasaad qiimaha wadiin tan kuma ekaanayso. Hay-ada kaloo lacag keenayn nii keenayn, hay-ada kaloo Islaam oo raashin bixina nii keenayn, hay-ada kaloo ayagana raashin niis, dowladda nafteeda nii imaan raashin niisiini, countiga waa imaani, nidaamkan ku socda, nabadgelyadan ku socda, chairmanka wuu ogyahay, waan la hadlaani shalay. Waxaan dhahay sidan haddaa ku socotiin, nin kasta wuxuu leeyahay Nenab baa wax geyni, because baaxan geeyo wax nidaamsan waaye. Ma maqasheen? Culimadan u mahadiya, magacooda waxaa la dhahaa Council of Imam and Preachers, Garissa Office, Kenya. Intay xafiis ku leeyihiin Sheekh Cabdinaasir Hasheeman u ah, ayagana u mahad celiya. Raashinkan oo arkaysiin meel kalena way geeyeen, waxay ka soo qaadeen magaalada masaajidaha ummaddan ree Garissa oo niila degana bixisay. Hay-adda ma soo bixinin, dowladda ma bixinin, dadweyne Garissa ka soo qaadeen. Waa mahadsan yihiin, waan u mahad celinayna haddaa dowladda county nahay, waa nala shaqeeyaan, wax badan bay nala qabteen, idinkana nidaamkan ku sacda. Qaar ka mid ah culimada CIBK oo ka hadlaya madasha ayaa sheegay in gargaarkan ay kaga mahadcelinayaan walaalaha reer Garissa oo ka qayb qaatay, waxayna ugu duceeyeen dadka barakacayaasha ah in Allaah uu dhibka iyo daruufta haysato ka dulqaado. Nabad Allah idinku geeyo, anagana Ilaahay wanaajir anaga siiyo. Marka waa 400 oo qoys, 402 qoys weeyaan. Marka intaas awoodanaydi ahayd, raalina ahaada haddaan haynana waa idin korin lahayn, raalina ahaada. Maantiin culimada imada, aniga waxaan ka socdaa nafsi xafiiska township meja deeqow, culimadan khayr Allah siiyo.
قبلها يوضياشنا أدو ما سنتهين إمدن مساجد دقارس إيو مقالذن شغفي عم بيقايان ودعات قبلها مساكين تادار كيسان أيغاني دنقاذين ودعي علمات أمه وجزاك الله خير قربان أمهي وإننا لا شغيان آديات بانان يومات علينا جزاك الله خير وجزاء بارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما عن مركي أجوه رئيسية أو جدّي إمام يدا يا موعدين تدلك CIBK لانت إسمام الكنغاريسا أي جرجر جارسيان دتك كبرة كعيا فتهادا وبيجا تنريبا كذا قن وأحياها إفتن يا قلبي دا عبد الغني محمد سمكن ميديا مجال هذا جارسا.